weerar sabtidii 7-daad taariikh 23-kii bishan ciidamada dawladdu ay ku qaadeen Guraaceel ayaa sabab u noqday in xoog ah lusuna iskaga baxaan kadib muddo 26 maalmood oo ay ku sugnayeen arurnimadii hore ee Saako 4 ahayd. Dagaal lagu riiqmay oo qaatay muddo 4 maalin ah waxa uu galaaftay nolosha dad ka badan 100 ruux oo isugu jira dhinacyadii ku loolamay gacan ku haynta Guraaceel iyo dad riyada intaba. Dhinacyada loolanka u dhexeeyay waxay waayeen askar iyo saraakiil badan oo qiimo dhexdooda ku lahaa, balse taasi uma muuqan oo dhinac kasta waxa uu difaacanayay sidii ugu sii nagaan lahaa deegaanka. Balse gunta sheekadeennu waxay tahay maxaa iska beddelay awooddii Ahlusunna? Sheikh Shaakir Cali Xasan ayaa shalay dalbaday in loo keeno ganacsada ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Xaashi Carabey, waxa uuna sheegay inuu garwadeen ka noqon doono wadaxaajoodka galmudugii Ahlusunna. Gelinkii dambe ee shalay waxaa loo geeyey ganacsadaha oo dhankiisa waday dalabaad dhowr oo uu ka keenay Axmed Qoorqoor. Inkastoo shaki la geliyay in Sheikh Shaakir uu ku sugan yahay deegaanka, dalabaadka Ahlusunna waxa uu ahaa in jid ay ku baxaan loo furo, dhaawacyadoodana meesha ay rabaan ay ka daweystaan wax dabagal ahna aan lagu samayn, iyo in wadahadalka guddi loo saaro. Dhanka galmudug, dalabaadkeedu waxa uu ahaa in shuruud la'aan lagu soo wareejiyo gaadiidkii dagaal ee Ahlusunna ay ku qabsatay dagaalkii Bohol, iyo in ay iskaga baxdo Guraaceel. Balse Ahlusunna way diiday in gaadiidkaasi ay wareejiso maadaama dhinacooda ay ku doodeen in gaadiid dagaal laga qabsaday. Taas beddelkeese waxay ku goodiyeen inay gubi doonaan labada gaari ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol, sidaasna ay uga samri doonaan. Balse xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in ganacsada Xaashi Carabey uu Ahlusunna ka iibiyey labada baabuur oo uu lacagteedu u shubay, sidaasna ay ku qanceen. Ahlusunna waxay Guraaceel iskaga baxeen subaxnimadii hore ee Saaka iyagoo wata dhammaan gaadiidkii dagaalka, askartii iyo hubkoodii. Marka laga reebo labada gaari oo ay uga dhex tageen gudaha xarunta jaamacadda oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen, sababta Ahlusunna ay u baxeen wadaxaajood aan micno weyn lahayn ayaa fursad u siiyey inay bannaanka uga baxaan. Dagaal wiilal badan ay ku dhinteen oo aan natiijo weyn laga gaarin. Ahlusunna hadda waxay isku ballaarisay deegaano dhowra, waxaa la xaqiijiyey Bohol, Xanambuure iyo deegaano kale oo caasimadda Kaabigo ku ayay inay isku ballaariyeen, waana caqabad weyn oo soo food saartay maamulka galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Qoorqoor. Dooda xooggan ee hadda jirta waa cududda Ahlusunna ma dhimatay mase waa sii xoogaysatay. Xeeldheeryaasha amnigu waxay qabaan in cududda Ahlusunna ay sii xoogaysatay sababtoo ah fursad kasta oo ay wadahadal u helaan waxay noqon kartaa mid sii xoojisa cududdeeda ciidan, middeeda siyaasadeed iyo middeeda taageero ee dhinaca shacabka. Haddaba laba arrindood kama taagnaa: in ay siday rabaan ugu gorgortamaan awood kasiinta maamulka galmudug iyo federaalka intaba, iyo in cudud ciidan ay yeeshaan. Tusaale ahaan, dhinaca amniga waxaa sii kordhaya askareynta ay samaynayaan iyaga oo qorsheynaya in cududda ciidanka ay ku gorgortamaan. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta, Cadaada Media Group.